runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in halkan lagu daahfuray xaruntii urur siyaasadeedka kaah oo ah xaruntii ugu weyneyd ee gobolka Bari. Waxaan soo daahfurnay asbuucii dhoweyd oo guddigu soo daahfureen degmada Ufayn oo ahayd xaruntii horeysa laga hirgeliyey. Maanta waa xaruntii labaad oo haddaba ah xaruntii ugu weyneyd ee gobolka Bari. Insha allahu maalmaha soo socdana degmooyinka kaleeto isku shuban iyo Baledhidhin iyo Carmo iyo Qandala iyo meelaha kale inaan gaari baan jecelnahay haddii ilaah idmo. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa guddiga urur siyaasadeedka kaah, guddoomiyahooda kumeelgaarka iyo guddiga dhammaantood. Shaqo wanaagsan baa halka laga qabtay iyo intii shaqada halkan maanta qabatay dadkii isdiiwaangeliyey. Waad u jeedeen indhihiina u macalina dadkii labeenta ahaa dhammaantood waxay iska diiwaangeliyeen ururka kaah. Hadday noqoto nabadoonadii ugu tunka weynaa, hadday noqoto ganacsatadii, dhallinyaradii, gabdhihii, haweenkii, ururadii dhallinyarada dhammaan halkan iska diiwaangeliyeen waa farxad weyn. Waxaa kaloo farxadda ugu weyn tahay in ay hirgashay barnaamijkii demokrasiyeshanka ama qof kasta inuu codkiisa wax ku doorto. Aynu 21 sano ku taameynay in maanta dowladdana hirgelisay madaxweyneheenna Dr. Saciid Cabdullaahi Dani. Waxaana rajaynaynaa insha allahu dadka reer Puntland inay ugu helin doonaan madaxweynaha iyo urur siyaasadeedkan inuu noqdo xisbiga koowaad ee dalka insha allah bidillahi kariim. Taasna abaalkeedii looga dhigi doono maadaama barnaamijkii 21 sano madaxweyneyaal badan iyo rag badan oo miisaan kule dalka ay hirgeli waayeen uu ku guulaystay Dr. Saciid Cabdullaahi Dani. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.